خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كان maanta waxa uu daaran yahay gender ama jinsiga. Dumarku waxay leeyihiin kromosoomyada XX taasoo macnaheedu yahay in ay dumarku kaliya bixin karaan ama siin karaan hal kromosoom oo X ah, halka ay raguna siin karaan laba kromosoom ee kala ah X iyo Y. Tani runtii waxay ka dhigan tahay in ragga oo kaliya ay yihiin kuwa go'aaminaya jinsiga ilmaha iyagoo siinaya X chromosome iyo Y chromosome. Gaala ayaana sheegatay in iyagu dunida ku soo kordhiyeen sidan, balse aan ka eegno quraanka. Allah subhanahu wa ta'ala ayaa inoogu cadeeyay aayadihiisa quraanka 1400 sano ka hor. Tusaale, quraanka suurada 53aad aayadeeda 45 ilaa 46 waa suuratu an-najm. Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, oo macnaheedu ah Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu abuuray laba nooc oo lab iyo dhadig ah oo laga abuuray shahwada. aan isla eegno aayad kale, min nutfatin idha tumna, waa isla aayadii xigtay ee nutfa macnaheedu waa manida, waana shahwada go'aaminsan inuu ilmaha lab yahay ama dhadig yahay. laakiin maadaama shahwadu kaliya ay ka timaado ragga, marka taasi waxay ka dhigan tahay inay ragga yihiin kuwa go'aaminaya jinsiga ilmaha. sidee nin aan waxna qorin waxna akhriin oo noolaa 1400 sano ka hor uu ka ogaan karaa in shahwadu ay go'aaminayso jinsiga ilmaha? waxaan uga jeedaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. tani waxa ay ku tusinaysaa mucjisooyinka Allah subhanahu wa ta'ala uu ku manaystay adoonkiisa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam si wax loogu tuso aadanaha. marka la aanu nimaadno isla aayadii hore si aanu isla aragno mucjisooyinka kale ee ku duugan. aayadda lambarkeedu waa 46, waana isla tirada guud ee kromosoomyada aadanuhu leeyihiin. 13 kromosoom aabaha ayaa leh, 23 kalena hooyada ayaa leh. wadarta guudna waxay noqonaysaa 46 kromosoom, waana tirada aadamuhu isku waafaqay maanta. intaas waxaa sii dheer ereyga nin wuxuu quraanka ku xusan yahay 23 jeer. ereyga haweeney ama dumarna quraanka waxaa lagu xusay isla 23 jeer. marka wadartooda guud la isku soo darana waa 46 oo noqonaysa 46 kromosoom. laakiin mid kasta oo kamid ah milyanka shahwadu waxay leedahay isku dhafanaan kala duwanaan oo kromosoomyo ah. waxay dhammaantoodna u tartamayaan hal ugxaan ama hal beed, hal xidhmo oo kromosoom ah. marka farqiga kromosoomyadu wuxuu ku kooban yahay shahwada oo kaliya ama ugxaanta kuma jirto. tan ayaa dhawaanahan la daah qaaday, hase yeeshee tan waxaa lagu soo bandhigay quraanka 1400 oo sano ka hor. aan u soo noqono quraanka suurada 17aad aayadeeda labaad waa insaane inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samiican basiira. waxaan ka abuurnay dadka shahwad isku diiran si aan u imtixaano, waxaana ka yeelnay maqle wax arka, yacni waxaan ka dhignay maqle wax arka. aan u nimaadno ereyga amshaaj waxaa looga jeedaa waxa isku dhafan ama wax aan ahayn mid gaar ah. maanta waxaan ognahay in kromosoomyadu manida aysan gaar ahayn. sidee buu ku ogaan karayeen in manidu aysan gaar ahayn? waa suubaneena Muhammad sallallahu alayhi wasallam haddaanu ahayn nabi xaq ah, waa sida ay gaaladu ka dhawaajiyeen. daawade, halkaa waxaa ka dheehan kartaa mucjisooyinka Allah subhanahu wa ta'ala ee aan la soo koobi karin ee ku jira quraanka kariimka. Allah subhanahu wa ta'ala ayaa inooga waramay 1400 oo sano ka hor, iyo sayniska maanta ay gaaladu ku andacoonayaan ay leeyihiin goori ayaanba annaga ayaa daaha ka qaadnay iyo annaga ayaa dunida ku soo kordhinay iyagoo og jiritaanka Alle. subhanallah.